واو استاذ اسماعيل، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رمضان كريم حقين انا جايين ولك جرك اللوات المركه يسوق البن دون عاو ان شاء الله. إيه وحان كنت سوى دحجرنا بي ام اي ولي وحان كنت سوى دحجرنا بي ام اي لك جرك يوهر وحان كنت سوى عم فيديو يوهر وحان وحان كنت سوى غاني وحيالها بي ام اي ويهاي بي ام اي وحو يهاي يو انت tirada loogu baahan yahay qof la BMI gis loogu baahan yahay intuu noqdo maaragtay iyo qaabka aan rabno in maaragtay calculation ka BMI aan u sameeyno waxa soo dhana ku soo qaadana lag jarkii hore ama videogii hore insha Allah ta'ala video gaana waxa wari si aan ba qaadana BMI ga just garahan waxaan eegi doonaa insha Allah khatarada maaragtay la xiriira BMI BMI gaar ahaan overweight qofka markuu overweight yahay qatarada markaas soo wajihi karo sidaad ugu jeedaan sawirkan intaahay waxaa markaas ku taala shan qof shantan qof qofna waa normal weight weightkiis waxaan leenaa normal waay 18.5 24.9 intu saa u dhaxaya qofkani BMI giisa overweight wuu ka weyn yahay markaas sida normalka wuu ka badan yahay qofkani BMI giisa waa obese obesity uu galay 30 ka sii kormaray kani waa obesity class 2 obesityga class ka labaad waay kana obesityga waa class ka saddexaad waa 40 la 49 50 go marka kaabi ku sii haya marka waa mortal obesity waay kani waa obesityga dhimashada waa the mortal obesity waay kan obesityga dhimashadu jooga Allahumma najina please gentlemen and ladies Let us fight our BMA. Well, let us fight against being obese. In an obese no kono, I skala dagala na im badan inshallah. I'm badino, I'll meet it. Sida sila mide I skala yareno on tada god. Okay, now risk is associated with being overweight. Qatarada markaas la xiriira in qofkan uu noqdo overweight. Miisaankiisu inuu noqdo normal, over normal. Wax normal ka weyn. inuu miisaankiisu noqdo qofkani mar haddii miisaankaagu normal ka dhaafa maxaa leenahay waxaa tahay overweight overweight marka overweight ka isaga kale obese iyo overweight oo caadi qofkan uu cayilan yahay mid waxa waa obese falaad waa hilib hilib waay midna waa obese class 2 class 2 oo obese uu galay midna class 3 oo obese uu galay waa class ka dhimashada so in anyway miisaankaagu inuu normal ka weynaado qatar badan la soo wajaho aan hore u sii eegno insha Allah being overweight increases in overweight aan noqoto waxa ziyadinaysa a number risks the risk of a number of serious diseases waa qatarta cudurro badan oo serious ah cudurro badan oo dilaa ah qatartoodu ay ziyadisaa markaasi in overweight aan noqoto and health conditions ay waliba xaalada caafimaad below is hoos waxa markaa ku yaalo at least liis ayaa ku yaala of said risks oo qatar la sheegay according to the centers for disease control and prevention ayada markaa la eegayo xarumaha ka hortaga iyo waliba xadanta cudurada ama la soo gaabiyo CDC god in overweight noqoto waxa markaas ku iman karo high blood pressure cadaadiska dhiiggaaga inuu high noqdo waa qofka duu overweight yahay waxa kor u kacay cadaadiska dhiiggiisa kor u kacay god maxaa kala qofka ku iimaanay haduu obese yahay high levels of LDL cholesterol LDL cholesterol levelka LDL cholesterolka inuu kor u kaco waa levelka LDL cholesterol cholesterolku waa simply laba nooc waa nooc waxa la yiraahdaa waa LDL cholesterol noocna waxa la yiraahdaa HDL cholesterol marka noocaan LDL cholesterolku waxa kala loo yaqaan bad cholesterol LDL cholesterol waxa loo yaqaan waa bad cholesterol cholesterolka nooca xun cholesterolka nooca xun maxaa loo leeyahay waa nooca xiro xidmaha dhiiga nooca xiro waa nooc cholesterolka oo xira halbowlayaasha dufan xiraayo saas darteed waxa markaas aad u soo yaraanayo cufnaantii ama densityga halbowlayaasha yaraanayo oo dhiiga ku qulquli lahaa maxaa xiray dufanaa xiray
معاه صوبة الدفون إنه حرته. for example LDL معاه لقى سوق قوي LDL LDL وعلى لقى سوق قوي وا lower density lipoprotein L و lower D و density L و lipoprotein و عفنا هوسيسا أو lipoprotein right وعفنانتي لبروتين تو هوسيسو سيمبلي لبروتين تو محي فدنا عند قيل ولبروتين تا لبروتين وبروتين يا فات او اسكو جرور وحالاقي هلا ديقة شاقضودن وحايتا ان دفنك ديقة كجر اي قادان اي قيان بيركة بيركة وستو ترجمو سكري وحيال لمده مركز لغا صادقو dib loogu soo celiyo jirka qaybihiisa kale iyagoo energy ah sida normalka ah lipoprotein tii waxa dhacaysa markaas qofkani markay badato inaad adiga dufan qaadato dufantaada markay badato waxa dhacaysa lipoproteinta inaysan awood badan u yeelanin inay qaado dufankii ay beerka gaarsiiso taas markaas maxay keenaysa lipoproteinti inaysan beerka gaarsiin dufankii ay xiidmaha dhiig dhaxdiisa la ku hayso markaas dufankii in هل بولياش الحضاضة اي دافين ويسو اما حد ير او دفنك اعقا دا تكميدة انا جارسيسة بيركة دفنك يردن اي اوض يلون ويسو انا وده جارسيسة بيركة تي مركة بحكي نيسا دفنك انو اكيموليشن قسم ايه هل بولياش الحضاضة مركو هل بولياش الحضاضة دفنك اكيموليشن قسم ايه تي ما هل كاسو حمر كاسو كايمان ايه وباد كولسترول كولسترول كيو حماية كايمان ايه قف كاسي انو كولسترول كو دعو أولي با كولسترول كنوع أحن أو مركزي حيد مها حيرو حيد مي دفنا حيرو مر كولسترول كنوع عاسم حالو يقانا و LDL كولسترول LDL كولسترول LDL كولسترول كاسي ليفل كيس أو بطوا كولسترول كنوع أحن أو ليفل كيس هاي جارو مر LDL كولسترول كني محالو يقانا LDL كولسترول which is widely considered أو أد لوغو تحقيليو أما لو يقانا با bad cholesterol bad cholesterol ma loo yaqaan god maxaa kale oo keena overweight ka waxaa kale oo keena lower levels of hdl hdl ka in level kiisu hoos soo dhaco hdl maxaa waa waqii hadaa muxuu aha ldl waa lower density lipoprotein laakiin kan maxaa leena waa higher density lipoprotein higher density lipoprotein markani waa nooc cholesterol ka loo yaqaan HDL cholesterol noocan cholesterol ka maxaa ka loo yaqaan cholesterol ka noocan waa good cholesterol cholesterol ka wanaagsan kaday maxaa loo yaqaan bad cholesterol cholesterol ka xun laakiin kan now is called good cholesterol cholesterol ka wanaagsan cholesterol ka wanaagsan maxaa loo leeyahay why nooc cholesterol ka noocan lipoprotein iskii si waa shaqeeyaan si normal ah u shaqeeyaan dufankii waa qaadayaan beerka la geynaya shaqada si caadi ah u socotaa dufankii lipoprotein iska kuma dhaxayaan arteries ka dhaxdooda kuma dhaxayaan saas darteed markaas waxa la leeyahay cholesterolka noocan waa cholesterolka wanaagsan gaar my cholesterolka wanaagsan waxa ku kalbaysa overweight markay tahay that means jirka caadi u shaqeynaya dufanka caadi ah loo qaadaya mar qofka marka overweight noqoto dufanka jirkaaga uu sii bato waxa markaas sii badanayso level ki HDL ka ama shaqada normal ka HDL ka inay u soo dhacdo hoos low level inay hoos u soo dhacdo that means kiskis ina xidmiya ama kiskis in xididadi ay u soo galaan fatis ina u soo galaan illaa uu ka gaaro qofkani LDL cholesterol illa uu ka gaaro LDL cholesterol LDL cholesterol maxaan ku sheegnay waa cholesterol ka nooca xidmiye dufana xire laakiin HDL cholesterol wali xidmihi ma xirno xidmiye ma xirno dufankiisa normal aha waxaa loo gaarsiyaa meeshii loo roob beerka la gaarsiyo god marka maxaa dhacaya qofkan overweight markuu noqdo waxaa sii ziyaadayo LDL cholesterol kiisa xididadii inay sii xirmaana markaas sii ziyaadayo
waxaana siiyaday xididdadii caad u shaqaynayeen low level inuu ku dhaco levelkii shaqadooda oo wanaagsaneed oo hoos soo dhaco. Good. Mar cholesterolka noocaan HDL cholesterol maxaa loo yaqaanaa? Considered to be good cholesterol. Okay. So cholesterolka noocaan HDL maxaa loo yaqaanaa? Good cholesterol. Cholesterolka wanaagsan. Good. To be good cholesterol in moderation oo dhexdhexaad ah, dhexdhexaad waa xilligan cholesterolka maxaa loo yaqaanaa? Dhexdhexaad. Sidaadan erayga cholesterol ma aha cudurka, cudurka yaa ah? Cudurka waxa waaye waa markii dufanka heerkii loo baahna jirka uu ka bato cudurkaas, laakiin erayga cholesterol wuxuu tilmaamayaa dufan, dufankaasina waa wuxuu jirka u baahan yahay. Markuu cholesterolka bato iyo markuu hoos u dhaco intaas marba, markaasi maxaa lena cudurka markaas uu imaadaa. Good. So cholesterolkan HDL maxaa loo yaqaanaa? Good cholesterol in moderation. Cholesterolka wanaagsan oo dhexdhexaadka ah, oo dhexdhexaad way marka, to be good cholesterol in moderation, cholesterol wanaagsan oo dhexdhexaad ah, and high levels of triglycerides. Glycerideska level code markaas, glycerideska inay dufan waayo jirka laga helaa, gaar ahaan dhiiga, dhiiga laga helaa. Good. Qofkani overweightka ahi muxuu kaloo halis ugu jiraa? Type 2 diabetes. So macaanka noociisa labaad oo khatar ugu jira, maxaa kaloo ugu jira? Coronary heart disease, waa cudurada wadnaha oo khatar ugu jira. Maxaa kaloo khatar ugu jira? Stroke, inuu maskaxda dhiig ku furmo, stroke waa halis ugu jira. Maxaa kaloo halis ugu jira? Gallbladder disease, cudurada markaas ku dhaca xameetida, xameetida inuu ka xanuunsada halis ugu jira. Good. Weli waxaan ku jirnaa khatarta la xiriira ninka overweightka ahi, maxaa khatar ugu jira? Osteoarthritis, waa kalgoosi xanuun, kalgoosi xanuun. Waa a type of joint disease, nooc ka mid ah cudurada ku dhaca markaas kalgoosida, caused by, ay sababto breakdown, burburka of joint cartilage, carjawda oo kalgoosida ku jirta markay burburaan ayaa imaanaysaa. Okay. Qofka markaasi overweightka maxaa kalaa ku dhacay? Sleep apnea and breathing problems, waa dhibaatooyin dhanka hurdada. Qofkani markuu hurdo maxaa ku dhacaya? Sleep apnea, waa neefta ku dhigayso. Sleep apnea, qofka isagoo hurdo wuxuu soo baraarugayaa neefta inay ku dhigto. Maxaa kaloo hadda isugu jira? Certain cancers, kansarada qaarkood yaa kamid ah kansarada qaarkood, endometrial cancer ku dhaca markaasi ilmagaleenka, gidaarka hoose ilmagaleenka, breast cancer ku dhaca naasaha, colon cancer ku dhaca markaas mindhicirada, gaar ahaan mindhicirka weyn, kidney cancer ku dhaca markaas kelyaha, iyo gallbladder and liver. Dhammaan kansaradaas waa halis ugu jira. Waxaa kaloo ku halis ugu jira? Low quality of life, noloshiisa oo tayada ka tagtay, noloshiisa oo aan tayo lahayn sababta mar walba jiro xor leh ayuu wajahayaa. Maxaa kaloo khatar ugu jira? Mental illnesses, jirooyin oo maskaxiyana saja sida clinical depression, maskaxda oo markaa depression ku dhaco, niyad jab, anxiety, walwal fara badan inuu soo wajaho, and others, iyo cudurro kale inuu wajaho, body pains, xanuuno oo jirka, and difficulty, dhibaatooyin with certain physical functions, waa physical functions, waa shaqooyinka jirka qaarkiisa inuu qofkan dhibaato ku qabo, mathalan dhanka fadhiga inuu dhibaato ku qabo, orodka inuu dhibaato ku qabo, waxyaalo badan qof oo normal uu samayn karo caadiyan inuusan qofkaas samayn karin. Maxaa kaloo dhib ku qabaa? Generally sida guud, an increased risk of mortality, an increased risk, khatar ziyaada of mortality waa dhimashaa. Compared to, marka lal barbar dhigo, those with a healthy BMI, kuwa BMI-gooda wanaagsan marka lal barbar dhigo. Ninkani oo overweightka ahi wuxuu khatar ugu jiraa dhimashada, waayo waxaa badan xanuunkiisa badan, jirooyinkiisa aad faraha uga badan. Saas darteed markasta wuxuu jaaniska uu markaas geerid kusoo wajihi karto waa badan yahay, maadaama culayskiisu uu ziyaada yahay. Okay, lagjarkan intaasaan ku reebno, waxaan usii gudbi doonaa lagjarka xigo oo isagana ah khataraha la xiriiro qofka markuu yahay underweight insha allahu tacaala. Waa ustaad Ismaaciil Ramadaan Kariim. Please akhri, dhageyso, daabo, waa fahmaysaa insha allah, waxaa fahmayso dib isoo weydii, and then subscribe, fadlan subscribe nasaar si ay kugu soo dhacaan casharada kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan Kariim.